maantaii mayaa lagaaga warami doonaa maya owaxaan leenahay wifygu waa tichnolojiyad noo saamaxaysaa in uu shabkad laabuuro wireless network sidii luetortk laakiin fariga u dhexeeya blutortk iyo gadheeyseega midood kshe adii shabkadaado yast marki aanu maraynay networkska qaybaan u qaybina sida guud ahaaneed

oky aan ka socono cidda wifiga abuurtayahay wig aa aburay ninka halkan kaaga muuqda oo la yado fi hirs ooloo yaqaano father ofifi waa reserka ku samejamaddooyaaandlf nsitye kutaaldlteraijirwaa aa oonta lasuban wataaala dadddabemarki la aburay

Such okay. Now let's talk about and uh, Wi-Fi Wi-Fi. Now Wi-Fi is a wireless technology that uses radio waves that allows devices such as desktop computers, laptops, tablets, and cell phones to be able to connect wirelessly to the internet. <laughs>

And the most common way that Wi Fi devices access the Internet is by connecting to a Wi Fi router. Wi Fi routers will have a connection to an Internet service provider that will broadcast a Wi Fi signal so that nearby devices can connect to the signal and grant them Internet access. And in addition to Internet access, these devices can be configured to exchange information between them by creating a network. And depending upon the surrounding halkaa noogu noqo wuxuu nagu leeyahay daruurta maqshe internet laga wada internetki marok dabad k jira miris jirshdano ogt internet ksoo dhema ruutrk hel rtrsam broorkaasa aartujudira awooda wuxusiinaya wixii internetksoo dhexmarayey inuu raadiweyfas ahaan ama hawada u dhexmaryo kombuter sa u helaan dadkana iyagu laftigood wada xidhiiri karayaan dabadana wo bixi karayaa qof dabada ka jirana waa la xidhiiri karayaa markawaxa loo yaqaana rtaa halkii wey renjiga ama dhankii masaafadana ku kala duwan yno kan uxu gaari karaya bool ila sadda boolyoboqolila sadax boqolo feet

farqiga labad u dhexeee waadanka sedkkan wuxu kuleeyahay bluetotkii oo kasara slowa transfer markay seed ahaan leeega aad aad bu hooseya meeshuu gaari kara waa shortadagtamtreegakan laakiin wifiga loo yaqaano waa faster transferrte logleyaa wagudbintiisana aadaadu dheereeya masaafad gaaa

It also has an advantage with longer battery life with less frequent charging, which allows Bluetooth devices to be manufactured in a smaller size that doesn't require large batteries. But Bluetooth has a slower transfer rate, uses less power than Wi-Fi. So even though it sacrifices in range and speed, it also has an advantage with longer battery life with less frequent charging which allows blue toof devices to be manufactured in a smaller size that doesn't requir large wuu ku leyay dhanka baanwarisahaanna way ku kala duwan yihiinoo inta ay gaarsiin karayaan broadcassigooda way ku kala duwan yihiin halka bulutooska aanu toban mitir waxiy ka badan aanu dhaafin karan But Wi-Fi on the other hand uh, is faster than Bluetooth and has an approximate ten times longer range. Now both Bluetooth and Wi-Fi operate at 2.4 gigahertz, but the thing is, a lot of other devices. Kayo. And Wi-Fi operates at 2.4 gigahertz.

ama ruuter gurigiina yaala ku ku shaqeeyamb r <analyze anthropology> so, a videoa soo soda hadu alaidmo ikasklo tubant fortqueoppin srdecbluetorthk wuxuu adeegsaa urg waxa loo yaqaano f hss frequency hobin sprit spectr isaguna bluetoth la xiiidha maa ad alla idmo isha